madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo weheliyay anqaar kamid golihiisa wasiirada gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaajir Axmed taliyaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliland ayaa ka qayb galay sanad guurada 24-aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliland sidoo kale madaxweynuhu waxa ku sugnaa qaar kamid saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliland oo hor kacayo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sareey guud oo Cabdullaahi Fadhil Iimaan munaasabadani inta ay socotayna waxa halkaas lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska Soomaaliland ka kooban yihiin xarunta taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliland oo dib dhisbalaadhan lagu sameeyay ugu horreyntiina waxa halkaas ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidamada booliska Soomaaliland Cabdi Qani Ganay oo ka warbixiyay dhacdooyinkii kala duwanaa ee sanadkiina soo dhaafay isagoo ka hadlayna wuxuu yiri mudane madaxweyne iyadoo aan waxqabadka ciidanka booliska hadal iyo qoraal toona lagu soo koobi karin waxaanu warbixintan kaga hadli doonaa qodobadan hoos ku qoran kow tirada guud ee dambiyada dalka ka dhacay laba tirada dilalka dalka ka dhacay saddex tirada falalka kufsiyada afar tirada shilalka gaadiidka inta qof ee ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ay geysteen shan mukhadaraadka ay ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigeen sanadka lix tirada caruurta la tuuray tirada dembiyada dalka ka dhacay sanadka 2017 waxay dhan yihiin 19,119 dembi waxaa beenoobay 3,697 dembi heshiis waxaa la galay oo lagula baxay 8,017 baaris waxaa galay 1,719 maxkamadda waxaa loo gudbiyey 4,882 mudane madaxweyne runtii booliisku waxa weeyaan waxay u soo jeedaan hadh iyo habeen taliska ciidanka booliisku iyo muxuu ahaa hoggaamadiisa xubnaha booliska kale waxay ka hayaan hawl weyn oo qaran bay ummadda u hayaan waxaanaynu ku boorinaynaa inay ka sii wadaan oo ay sii kordhiyaan hawsha ay gacanta ku hayaan dhankiisa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeye guud oo Cabdullaahi Fadhil Iimaan ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu warbixiyay wixii u qabsoomay ciidamada booliska Soomaaliland waxaanu yidhi mudane madaxweyne waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa taageerada hiil iyo hoobale ee aad la garab taagan tahay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne intii xukuumaddaad garwadeenka ka tahay dalka hoggaaminaysay ciidanka booliisku wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaaran hadday tahay dhinaca tababarada dhinaca aqoonta guud xirfadaha gaarka qalabka gaadiidka dhismayaasha tababarada mudane madaxweyne tababarada ciidanka booliisku waa mid joogta waxaana iska kaashada qaranka Soomaaliland taliska booliska dowladda UK oo gacanta ugu ballaaran ciidanka booliska ka siisa tababarada ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa halkaas ka jeediyay hadallo kala duwan oo la xidhiidha mahadnaq iyo dardaaran uu jeediyay ciidamada booliska Soomaaliland madaxa qiimaha badan waxaan jecelahay inaan hambalyo iyo bogaadin ballaaran hawdoodu mariyo dhammaan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga mahadcelinayaa ciidanka booliska iyo dhammaan ciidanka kale ee qaranka sida hagaar la'aanta ah ay u guteen waajibaadkooda shaqo muddadii 7 sano ahayd ee aan dalkan hoggaaminayay dhinaca kale haddii rabbi idmo waxaa fooda inagu soo haya doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee qabsoomi doonta 13-ka bisha 11-aad ee sanadka 2017 sidaa darteed waxaan dhammaan ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ku ammaanayaa doorka waa inay ka qaateen habsami u socodka iyo diyaar garowga howlaha doorashada madaxtooyada sidoo kale waxaan ku kalsoonahay inaad xil mugle iska saari doontaan amniga qaranka gaar ahaan xuduudaha dalka iyo gobollada doorashooyinka waxaan shacabiga Soomaaliland ugu baaqayaa inay iska garab taagaan isla markaana gacan siiyaan geesiyaasha ciidamada qaranka ee haween iyo maalin heeganka u ah
sugidda nabadgelyada. اسمان احمد اسمان ستار تيفي هرقيسا.